رياض مهدي حسن مدح ليق ديانك حزب برواقه جودهان تدوات كان سادو جودين واحد سعودي أولا لا أمنية أيضا كا إيه اللي رادوا سكاشنا يا أو كوضع شقينا يا هذا أمنية سجود إن أمنية الله سقو أو بارتها الله سمايو ما أنت معلومها مدام لاميدي وشيت كلا باري عا وحا يا هبينا ده وحا ديرنا حافظها ما لها لو كل ما كورونا إن إذا لفت كلا بارو سجودنا أمنية لا كوضع شقيو ciidan kiyo madamay amnigu ciidan kiyo dhalinyarada madamay kala marmin in si wada jir ah wada shaqeeyaan si guud bulshada iyo xaafadaha iyo dad gaadiidleeda iyo dadka ma taqaanaay soo galay dhamaan si loola socdo amnigooda in ilaa habeen ilaa aroor baaritaan la sameeyo guud ahaan baaritaanka in lala wado oo habeenkii maalinkii iyo dhinac walba laga wado amniga inaanan la joog in la joogteeyo mar walba laga warhayo guud ahaan waxa caawa inoo qabsoomay ama oo si socon doona بارتاك حافظها لغو وضو قيبها كل دوان سعودك إنه سعونا إنه بل وحي كسبها فيدباك إن الأركو سيقود أمنك إن بل عن سيحل سلقانا لدي رضو وشا قيان مقا عيقو الربيع حسن عبدي وحانا عيقو دوميا ليقا دنيارت مالكو مقالا ليقا دنيارت عاسمة كل يوحانا ولنا هولا ورلا نبت قليو وحانا نيقي بوليس كيو bulshada baa madaqabaneeyne in sha Allah waxaan diyaar u nahay inaan mar walba ciidanka ay aan garab istaagno tan waxa kamid tahay xuska u diyaar garow 90 kii dhar bulshada waxaan ugu baaqaynaa amniga ka shaqeeyaan kulli caawa sida caadada ahayd baa waxaan wadnay shaqooyinkii xaqiijinta amniga maadaama diyaar garow balaaran u jirno bartigelinta hidaar 90 keeda oo lagu xusay markii 18aad ee caasimadeena dawladda deegaanka Soomaaliya ee Jijiga mara kulli anaga iyo liigii dhalinyarada يا جود هام بدنا يرد عاصمة ده إسكاشن هنا يا هاي ده نعم نقول كده دوين أيام نقول لي سمعنا باريس أنا قلت دوين بدن باريس كسمعنا وبلشة لفت هذا وعي جلين سمعنا إنه غريه لفت هذا مهرداء جناح سي لفت هذا بوقر هني مركا كل شقوين في عمبا ناقب سامي كل وانا سوى دونا إن شاء الله إلا أنت هاي مرتدى عن سنة بتجلي إن شاء الله هاي نقدر نقرس أما مناسبة ده عندما جوفنيس إن شاء الله أدي أتبع نقوم هذا علني أرد السدا مواد نمر عليه هبيني مالن قرب كي يجوا تاجين لأن يرد وعدود كلية عن هاي سنة مركز لأن يردون أرنتي ددال في عام بيوضان إن شاء الله وحنا لأن يرد كل سواعي قلنا يعني هالك يا مركز سرسة إن شاء الله شقوين كاي ساوسي نولس يوضان سدا وكله بهدا وربعين ده بوليس كدول ديانك يجينا وان أم هذا علني ما دام أي قاب تري شقان نقصها بغضان عن كتشرنا ديار قروي مالن تريدار oo caasimadda Jigjiga looga diyaar garoobayo waxaan ku jirnaa baaritaan lagu yagaadida oo magaalada Jigjiga dhamaan ka socda si guud oo baaritaankaas ay ka wada shaqeynayaan dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyo ciidanka ku qoran caasimadda Jigjiga wadooyinka waaweyn amnigooda sida looga shaqeyn lahaa baaritaan lagu yagaadid baa la sameyn lahaa waxaan ka soo bilownay meesha ay dhahaan qomaantaha ka soo bilownay ilaa xamda ilaa axmed guray eeryadaasoo dhammaan soo baarnay daantaa jirta ilaa aqbalaya saaratanaada 17aad eeryadaasoo soo baarnay haddana waxaan taagannahay xamda intaasoo dhan baaritaan baan ku jirnay dhallinyartii ciidanku ay ka qayb qaadanayaan si guud shaqooyin fiican baa ka socda caasimadda oo lagu diyaar garoobayo hidhaar bulshada sharafta leh caasimadda Jigjiga joogta booliska iyo dhallinyarta amniga shaqada amniga ka shaqeynaya in la garab istaago yaan bulshada ugu baaqaya nin walba amniga uu ka shaqeeyo nadaafadda laga shaqeeyo amniga laga wada shaqeeyo dhammaan shacab iyo ciidanba in amniga laga wada shaqeeyaan bulshada usoo jeedinayna waxaan ku jiray howlihii nabadgelyada annagoo magaalada waxa weeyaan jid kasta baadhayna dhalinyaradii gamcaas ku hayna bulshadii gamcaas haysana isla markaana waxaan habeenii maalinba u taaganahay sidii aan uga shaqeyn lahayn nabadgelyada waajibaadka iga shaqana aan u gudan lahayn annagoo habeenii maalin baan ka seexanayn maadaama hidaar ay soo galayso haddana waxaan wadnaa ololihii aan kaga hortagi lahayn si uu cadaw nooga faa'iideysteen isla markaa waqti kasta habeenii maalinba waxaan u taaganahay sidii aan nabadgelyada u dardargelin lahayn dhalinyaraduna way na garab taagan tahay 48 saac bulshadana gamcaan seesana haddii aan nabadgelyada laga shaqeynaynina dee waxba ma hagaagayo waxaan bulshada ku baraarujinayaa maadaama nabadgelyadu fiican tahay inaan nabadgelyada ka shaqeynno habeen iyo maalinba haddayna bulshadu garab taagnayn annaguna ma shaqeyn karo nabadgelyada marka annagoo iskaashanayna bulshada inaanu gamcawada jir wax ku wada qabanno
ayaan bulshada kula dardaarmaya. sinaanta cadaaladda iyo wada noolaashaha qoomiyadaha iyo shacabta ku wada nool dalka Itoobiya.